kulanti haboon dadka ku xiran barta chip network tv waxa idin balan qaaday inaan ni soo bandhigno dhamaan kooxaha kala duwan ee xulalka qaran ee ka qayb qaadanaya koobka adduunka kubada cagta 2022 aadka koobad taxanaheena chip network tv koobka adduunka barnaamijkan ugu magac daray ayaa waxa ku soo qaadanayna grupka koobad amba group a kooxaha ku kulmaya group a عيار الدونة بلغة كوبك الدونك أي أوحي كليهين قطر ومرتق لسو كوبك سي الدونك إكواتير سينيغال يسيدو كلي بيبا أفر ودن أو أفر تبكي سوجد أفر قاردات أو كل الدون قطر وخليجك إكواتير وقارد اللاتين أمريكا سينيغال أفريكا بيبان وقارد يروب لنا عكالي هادي آنو كأيغنو قطر waxay ku guuleysatay koobkii ugu dambeeyay ee dalalka carabta iyo aasiyaba xul qaran oo aad u wanaagsan oo ciyaartoy kala duwan oo da'yar ah ayaa waxay qatar mid ay si gaar ah ugu diyaariyeen koobka adduunka geeska la Senegal iyo Sadio Mane waxay ku guuleysatay koobka Afrika ugu dambeeyay xilligana waxay yihiin Brazilta kubada cagta ee qaarada Afrika iyagoo leh xiddiga kala duwan oo ku wanaagsan kubada cagta وعصورة بيبا بيبا أو هولندا هولندا وعيتها دالك وكذا شيء يوهان كريف فان باستن هيدي جريت هي كليبر قابك أدوكا هولندا وليكم أي قوليسا بلسة وحي عيار تصدق كوب دماغ أو كلا دون أو فينال أيكا سو قاعد هولندا قابك أدوك وحي كولة تاريخ آد وين سنة كان كوحدة حولك قرن دالك سي هولندا وحي هو قامين إياه فان دايك وليفربول ciyaartoyga aadka wanaagsan ee Depay oo Barca iyo De Jong iyo laacibeen kale Holland halkay ka soo gaaray koob kale grupka laakiin group A-da lagu magacaabo Holland waxay tahay dalka u sharaxan in booska koobaad grupkaas uu ka soo galo say noqon doonto arrina gadaal baa lagu ogaan doonaa laakiin koob kale adduunka grupka koobaad dhamaan waxaa furan tagidada lagu wareegay karayo ciyaarta sideed dhamaadka loo yaqaan weekend finalka Ecuador oo Latin America ayaa waxa ku badeed way tahay mid si aad ah u adag taasoo khalkhal gelin karta iyaduna kooxaha koob kale ay isku grupka yihiin Chip Network TV barta Facebook ga ku leenahay waxa saas u idin ku soo bandhigay grupkii koobaad wixii talo tusaale waxaa noo soo dhageysan commentka idinka oo leegta iyo shaarta inoo saaraya barta Facebook-ga iyo sidoo kale barta YouTube-ka ee Chip Network TV cadafka koobaad ee taxanaheena waxaa noo fudeydiyey saaxiibadeena shirkadaha ka howlgala Jamhuuriyadda Djibouti.